anigu waxaan ku talagalay inaan furto meherad meheradahan iyo maqaxiyahan kale dhinacna ka metelaysa dhinaca ka yara duwan halkan galab kasta waxa isku arka dadyo tiro badan oo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco waxa kulmiye sheekada ka soo shaaha oo dhaqanka Soomaalida meel weyn kaga jira tani waa maqaayada Gambada waa mid ka mid ah meheradaha laga shaahay ku yaala Burco waxa ka mamnuuc ah in lagu fariisto kuraasta sida caadiga ah looga helo maqaayadaha shaaha taa beddelkeeda waxa lagu fariistaa Gambado waana sababta loogu bixiyay Gambada qof walba hubi buu leeyahay marka hore uu ganacsi furanayo iyo ku talagal uu wax ku talagalo anigu waxaan ku talagalay inaan furto meherad meheradahan iyo maqaxiyahan kale dhinacna ka metelaysa dhinaca ka yara duwan dhinac ka metelaysa oo waxaan iibinayaa waa shaahi ay wada iibinayeen dhinacna waan ka duwanahay oo waxaan sameystay anigu Gambado iyo kuraas gaagaaban baan sameystay kuraastan dhaadheere caagaahe maqaxiyuhu wada haystaan anigu waan awoodi karay oo waan iibsan karay laakiin waan ka bayraa sababtoo ah kuraastan dhaadheere waxay keenaan dad iska fadhiya dadkeenu 900% waa bilcamal marka kursiga maantaba wax isku haysanaysaan dhalinyaro qofaad garanayso dadkii ehelkii ka kacma oran karay sidii marka waxaan uga bayray Gambadkayga yare aan ninka koob cabaaba uu ka kacayo marka Gambadada markii aan bilaabayay ee ku ugu horeeyay waxaan ku qoray ku shaaha ku sheekeen Gambadkada kaga wali jirtay waxaan furay 2004 ayaan halkan ka furay iyada iyaba ahayd marka maqaaxido kaliya ma ahayn waxay ahayd maqaaxi yar iyo dukaan bay ahayd dabakaaya ah tii waxaan iigsanayaa ganacsi waan inaan tayada ka najaxo oo ay ganacsiga weyn ay gaarsiiso imika hadda waa dabaqad baan iskaga jiraa dhexe maqaaxiyaha iyo waxaas waa iska dabaqada yar ee ta hoosana ka yara saraysa tii dhexena aan gaarin weeye maqaaxiyo marka aad saa u eegto marka aan waxaan higsanayaa oo aan ku tamaniyayaa inaan ka tijaaro Ilaahay barakeeyo wax weeyaan aan ganacsigaasna wax weeyaan umid weyn ii gudbiyaan anigu beedka ay ku fadhida Gambadi waa mid kooban balse waxay ku leedahay suuqa iyo gudaha magaalada Burco macaamiil tiro badan oo Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta Star TV Burco.